kulanti wacan oo wanaagsan daawadayal halkao muuqaalka t v waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeenna qodobada barnaamijkeenaaynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah ciidamada eritareya uu diiday inay ka baxaan gobolka tigree abiy oo arrintu ay ku taagan tahay gobolka tigree oo mar kale foolanayo colaad maxaa ka jira in heshiiskii eritareya daraaddii u burburayo warbixino ayaanu idin kaga hennaa saaxibayaal qodobadii ugu dambeeyey xaaladda yukrein gantaale iyo sawaariikh ayaa lala dhacayaa magaalooyin ay ku jirta kiyef warbixin ayaanidikaga henaasaxbayaal <muchas> qodobadaasi qodobokaleayaanu eegi doonaa ciidamada eritrea weli waxay ku sugan yihiin qaybo badan oo kamida gobolkan tigraga layihaahdo ee waqooyiga etoobiya ku yaala waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay diideen inay gobolkan isaga baxaan laba maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada eritrea ay sheegeen inay ka baxayaan gobolka laakiin ma jirto ilaa iminka caddayn buuxda oo muujinaysa in ciidamadu ay baxeen waxaa sidoo kale todobaadka hore lasoo sawiray ciidama eritrea oo kasii baxaya magaalooyinka

waxaa la sheegay markaas ama loo malaynayay in ciidamadu gobolku ay ka baxeen laakiin qaar ka mida ciidamadu ayay ahaayeen balse ciidamo kale ayaa dib loo soo geliyey magaalooyinka istaraatiijiga ah taasoo keentay in mar kale heshiiskii uu shaki galo dad badan ayaa shaki gelinaya heshiiska inuu si rasmia u hirgelaya in kale haddii aysan ciidamada eratareya si guud uga bixin gobolkan tigreega la yidhaahdo tigree iyo sidoo kale erotreya waxaa ka dhaxaysa cadaawad soo jireena oo aan dhammaad lahayn taasi oo aan marnaba suuragalahayn in labada dhinac ay wadaagaan ama ay wada hadlaan weliba in kastoo dowladda etoobiya kaalin weyn ay ka qaadanayso hergelinta heshiiska balse eritreya taasi uma muuqato mana rabto waxaana ay rabtaa in la dagaalamo eritreya dagaalku ay qayb ka ahaato islamarkaana tigreel laga adkaado haddii tigreel lala dagaalamo waa saami weyn ama saameen weyn oo ku aadan xaalada iyo dhibaatooyinka gobolka taasi oo ka dhigan in hadda ay isbedela siyaasadeed ka dhacayaan eritrea waxaa ciidamadii ugu badnaa soo gelisay gobolkan tigreega laba kun aaanbishii nofembar markaasi oo abi uu ka codsaday asis afhwek hogaamiyaha wadankan eritreya in ciidamo uu siiyo ciidamadaas waxay garab siinayeen ciidamada milatariga etoobiya kuwa maxaarad iyo canfarta waxaana ay ka dagaalamayeen gudaha gobolka iyagooo tacdiye waaweyn ka geystay gudaha gobolka tigreeg waxaa lagu eedeeyey ciidamada in ay ka dambeeyeen gabood falo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin istaraatiiji ah iyo sidoo kalewaa goobo kale oo muhiim ah waxaana lasoo warinayaa in isbedella ay jiraan oo xaaladu ay faraha ka sii baxayso haddii aanu ciidamada eretrea laga saarin gobolkan wax heshiis ah ama wax dhaqangalaya ma jiraan ayuu yidhi hogaamiyaha tirega waxa uu sheegay in heshiisku keliya hortaagan yahay islamarkaana ay muhiimad gaara siinayso dhacyada oo keliya laakiin waxauu tilmaamay hadii eretr ay baxdo oo gobolku ay faaruujiso in suuragal ay noqonayso islamarkaana muhiimad gaar ay u noqonaysa dnacyada in la heshiiyo oo la wada hadlo laakiin hadii lawaayo waxay sheegeen in aysan waxba suuragelen ama xitaa aysan dhaqangeleyn oo ay u baahan tahay keliya in la dagaalamo mar kale oo ay dhibaato kale ka dhacdo qaybo kamidwadankanetbgaa awqooyigdhanka kale ukrein haddii aynu egna gantaalada yukrein ayaa waxaa lagu garaacay goobo badan oo ku yaala goobo waxbarasho isbitaalla iyo goobo kale waxaana weeraradaas <muchos> soo abaabulay ciidamada ruushka iyagoo oo ku sugnaa gobolka donesk ee ruushka uu ka taliyo ukrein ayaa noqotay mid ka mid ah wadamada ama wadamada yurubkan ugu badan ee dhiig u ku daato iyadoo sanadkan cusubna la filayo in dhibaatooyin kale ay dhacaan shaqo joojinta lagu sameeyey goobaha xerfadlayaasha iyo dhammaan goobaha kale ayaa dhibaato u keenay waxaana la soo warinayaa in gobolkan donesk layidhaahdo ay dhibaatada ugu badan ka dhacday وزاره الدفاع الروشكية اياه شركتين يوكرين ay ku garaacday lix gantaal oo hamaris ah oo uu maraykanku sameeyey taasi oo ka dhigan in yukrein ay sii laba jibaaraysa awooddeeda gudoomiyaha gobolka samaare ee ruushka ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah askarta dhimatay ay ahaayeen dadka deegaanka oo an waxbagalabsan muuqaallo an la xaqiijin oo lagu faafiyoy baraha bulshada ayaa la sheegay inay muujinayaan dadka deegaanka oo daawanaya khudbadii madaxweynaha ruushka valadimir putin sakh dhexe ee xalay ahaa ka hor intaaysan cararin ama aysan u cararin goobaha gambaadka iyadooo gantaallo ay ku garaacayaan dhulkan mid u dhow ciidamada ayaana dhibaato weyn u geysta dadkan sawiro ay wakaalada wararka ee ritrs kasoo qaaday goobta ayaa muujinaya burburka haraadiga ee goobaha waxbarashada iyo isbitaalada tilada dhimashada ayaa sidoo kale cirka isku sii xirtay wararka ku saabsan khasaaraha ayaa kala duwan ritrs waxaay awoodi weyday in ay si madax bannaan u xaqiijisa inta qof ee la dilay wasaaradda difaacee ruushka ayaase sheegtay isniintii ilaa in lixdan iyo saddex askari lagu dilay weerar ay qiimayntiisu lagu sheegay ilo ku dhow doneska ee ruushka goobaha u maamulo ay ku rakibeen hoggaanka goonugoosadka kaasi oo uu sheegay wakaaladda wararka raytars in daraasiin ay dhinteen wasaaraddu waxa ay qaratay weerarka keliya cutubka ugu dambeeyey ee shan boqol siddeed iyo labaatan kelmadood oo maalinla ah in ka badan lix iyo soddon saacadood kadib markii weerarku dhacay ruushka ayaa si joogto a u yareeyay tirooyinka khasaaraha oo ay ku jiraan sheegashada in hal nin oo keliya uu ku dhintay markii uu quusay markabka dagaalka ee loo yaqaano muskeyfa bishi abril ukreen ayaa sheegtay in tirada dhimashada ah ay aad uga sii badan tahay iyado oo sheegtay in ku dhowaad afar boqo ay ku dhinteen tiro ka mid ah bolokriska milatariga ruushka kuwaasi oo helay taageeryaal badan iyagoo isku dareeyaa udoodista kremlinka iyo macluumaad aannu lasoo koobi karin oo ee ku saabsan xaalada hore ee dagaalka ayaa sidoo kale siiyey tirooyinka khasaaraha ee u dhow tuulooyinka iyo tirada wadankan ukrein swaa boostada ku taala apka fariimaha telegramka ee agnor greng oo ah sargaal hore oo ka tirsan adeega amniga federaalka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan la xasuusanayo waxaa dhacay laba kun afar iyo toban wax ka da daran karig waxa uu sheegay in sanadkan ciidan iyo saanad ciidan ay ku xareeyeen dhismooyinka taasi oo qayb ay ka qaadanayso xoojinta qaraxa wuxuuna ku eedeeyey guud ahaan in aan la taaban karin ruushka khasaaraha gaaray taasi oo ka dhigay inaan la ogaan karin oo waxa uu qarsaday dib u dhac ayaa ku yimi ruushka waxaanuu imaanayaa dhammaadka dabaaldega sanadka cusub oo ah fasaxa ugu muhiimsan sanadkan ruushka weerarka ayaana ka dhex muuqday in ciidamada ruushka ay sii labajibaari karaan dadka baroordiiqda ayaa muujinaya muruge iyo caro ka waa muujinaysa xus naadir ah oo ka dhaca ruushka oo loo sameeyey askartii tirada badneed ee lagu dilay weerarka yukrein warbixin ay soo saartay wakaalada wararka ee taas oo ay dowladdu leedahay iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin katirsan donesk waxa ay sheegtay in ciidamada yukrein ay awood u yeesheen inay ogaadaan bartilmaameedka askarta iyaga oo isticmaalaya taleefanada gacanta ee ruushka taasi oo ka caraysiisay bulshada milatariga ee wadankan ruushka la yidhaahdo sida la filaya eedda wixii ka dhacay halka yihado makefka ayaa bilaabmay in lagu eedeeyay askartii lasoo abaabulay laftooda waad aragteen waxa ay daateen ama u daateen teleefanada oo la arkayay ayaa lagu yiri kanaalka telegram-ka agagray ayaa ku eedeeyay waa taliyaasha in askar badani ay qasbeen oo ay geeyeen furmaha dagaalka kuwaas oo ay sababtay in dhibaato ay dhaxlan qoraal uu soo dhigo telegramka sergiya monarof oo ah hogaamiyaha xisbiga kremlinka ee baarlamaanka ruushka ayaa sheegay in baaritaan ay laga maarmaan tahay in lagu go'aamiyo ama loo go'aamiyo in qiyaanayo dacayo dimbi ay tahay inay ka dambeeyeen shaqo joojinta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sharciga lala tiigsado mas-uuliyiinta falkaasi geystay waa maxay gebagabada lasoo saari doono yaa la ciqaabi doonaa mikhaal metiyof oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka samaara ayaa qoraal uu soo qoray baraha bulshada soo dhigay sidaas ayuuna ku yidhi waxaan arrinkaas muujinaysaa in ruushku markan uu u tafaxeedanayo sidii uu gacan bira isaga qaban lahaa waddamada reer galbeedka ukreen iyo kuwa la shaqeeyaba duqaymuhu ma ahan kuwa la saadaalin karo ama xitaa la qiyaasi karo waay isbaryaacayaan waana ay socdaan arrintusa waxay u muuqataa in isbedelo lagu samayn doono nacyada difaaca hawada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee uu ruushku qorsheynayo in isbedello uu ku sameeyo marka la galo bilaha soo aadan oo sanadka cusub gudihiisa ah gudahaan saxbeyl halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynayaa baraam shureedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonaa nabadgelyo